madaxweynaha Soomaaliland ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ay hoggaaminayso safiirka midowga Yurub oo safar ku joogta magaalada Hargeysa. Wafdigan uu qaabilay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka koobnaa safiirka midowga Yurub Ambassador Tina Altman oo ay wehelinayaan safiirka dawladda Sweden Ambassador Per Lekande iyo Maria Gronfeld oo ka socota xafiiska midowga Yurub ee magaalada Nairobi. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland ayaa lagu sheegay in kulan kan dhexmaray madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdiga ka socda midowga Yurub in lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan Soomaaliland, abaaraha ku soo wajahan geeska Afrika, iyo sidii midowga Yurub uu gacan uga geysan lahaayeen, iyo sidoo oo kale sii xoojinta iskaashiga mustaqbal ee Soomaaliland iyo midowga Yurub. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan wafdigan ay hoggaaminayso safiirka midowga Yurub muddadii ay ku sugnayd magaalada Hargeysa waxay kulamo kala duwan oo lagaga hadlayo xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka doorashooyinka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda ay la qaateen hoggaanka xisbiyada mucaaradka iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga SCBA TV, Hargeysa.